wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada islaamka oo shir degdeg ah ku yeeshay xarunta OIC ee magaalada Jidda ayaa si weyn oo xamaasad leh u taageeray mowqifka Falastiin ee ku aadan qorshaha qarniga hal meel oo aan loo dhammayn ee uu dhowaan ku dhawaaqay madaxweynaha dalka Mareykanka Mr. Trump, iyadoo shirkaasi wasiirada arrimaha dibadda uu uga qayb galay ergeyga joogtada dowladda federaalka ee Soomaaliya u fadhiya ururka iskaashiga wadamada islaamka OIC. Danjiri Cabdirasaaq Siyaad Cabdi, isagoo matalayay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Mudane Axmed Ciise Cawad oo ku howlan shirka degdega ah ee Jaamacadda Carabta ee arrimaha Falastiin ee kan midowga Afrika, sida aanu ka soo xiganay ergega joogtada. Shirkaasi oo jawigiisu aad u sarreeyey ayaa waxaa ergeyga joogtada dowladda federaalka ee Soomaaliya u fadhiya OIC Danjiri Cabdirasaaq Siyaad Cabdi ku weheliyay shirkaasi ku xigiinkiisa Mudane Cabdiraxiim Cusmaan Cilmi, iyadoo markii lasoo gabagabeeyey kulankaasi wasiirada arrimaha dibadda laga soo saaray go'aano loo dhan yahay inaan marnaba la taageerin qorshaha qarniga hal meel oo khatar ku ah nabadgelyada, amniga iyo deganaanshaha gobolka Bariga Dhexe, iyo in wada hadal kasta oo ku saabsan arrimaha Falastiin loo maro qaraarada qaramada midoobeed iyo sharciyada dowliga, taageerida aayaha reer Falastiin, iyo in Falastiin ay yeelato dowlad madax bannaan oo ay caasimadooda tahay Bariga Qudus, dib u soo celinta qaxootiga Falastiin, iyo in Israa'iil ay ka baxdo dhammaan dhulka Falastiin oo ay ku qabsatay sharci darro. Haddaba ergeyga joogtada dowladda federaalka ee Soomaaliya u fadhiya ururka iskaashiga wadamada islaamka, Danjiri Cabdirasaaq Siyaad Cabdi, oo shirkaasi kadib u waramay warbaahinta qaranka ee Soomaaliya, ayaa sheegay in go'aanadii ka soo baxay shirkaasi degdega ee wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada islaamka ay u muuqdaan kuwo wax weyn ku kordhin doona xaqiijinta himilooyinka reer Falastiin.